salaam ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wbarakatu kulanti wacaan wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkani xog iyo xaqiiqo oo alab xiliyadan oo kale nooga barateen inaan halkan idiin soo gelino insha allaahu barnaamijkanin waxaynu ku qaadadhigi doonaa guddoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe oo dagaal ka iclaamiyey magaalada xudur ee gobolka bakool madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis maxamed lafta gareen oo isagana soo bandhiga ciidamadiisii ugu badnaa sheegayna in cirka iyo dhulkaba uu xiray isla markaana uu sheegay wax walba oo kaga yimaada villa soomaaliya in aysan soo geli karin maxamed cabdulaahi farmaajo oo ethoobiya ka dalbaday in ay garab siiyaan madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis maxamed laftagareen kana caawiyaan dagaalada culus ee markaasi ku soo wajahan ee kooxda damul jadiid kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenin haddii ay baraalika noqdo balse intaasi ka hor waxaan dinka codsanaynaa in aad halkan saaxiib nogula noqotaan janaylka sabskrybe dhahsataan gambaleelka furataan laygtan uu dhiirigelisaan barta ku mentiga fikradiinna nogula wadaagtaan siina sheergalaysaan si saaxiibo badan oo wanaagsan sida idinkoo kale u gaaro mahadsanadiin gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya aadan maxamed nuur aadan madoobe ayaa waxa uu dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wadaa magaalada xudur ee gobolka bakool halkaas oou kula kulmay oday dhaqameedka iyo sidoo kale shacabka reer xudur wuxuuna u sheegay shacabka reer xudur in ay si weyn uga soo horjeesadaan lafta gareen oo isaga markaasi afgembi inuu ku sii haysta rabaa maamulka koonfur galbeed aadan madoobe ayaa waxa uu abaabul ka dhanah ka wadaa magaalada xudur ee gobolka bakool wuxuuna damacsan yahay inuu gebi ahaanba gobolkaasi xudur uu ka gooyo gobolka bay ee magaalada baydhabo oo markaasi uu ku sugan yahay lafta gareen lafta gareen oo muddoxileedkiisii uu ku egyahay sagaal iyo tobanka bishan desembar ee hadda maalmo oo keliy ah ay nooga laaban tahay waxa uu isagana damacsan yahay in uu kursiga ku sii fadhiyo islamarkaana hal sano iyo ka badan uu sii maamulo maamulka koonfur galbeed balse guddoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe iyo sidoo kale maamulka jamul dadiid ayaa si weyn uga soo horjeeda hoostana ka riixaya in ay gebi ahaanba ay kursiga ay ka tuuraan lafta gareen balse lafta gareen ayaa isaga waxa uu diyaarsaday ciidamadii ugu xoogga badnaa ee ugu cududa badnaa ee maamulka koonfur galbeed waxa uuna amar ku siiyey in cirka iyo dhulkaba wax kasoo geli kara uusan jirin magaalada baydhabo ee gobolka baay wuxuuna u muuqdaa inuu yahay mid dagaalka si weyn ugu diyaar garoobay waxbana aan laga qaban karin lafta gareen ayaa waxa uu ka mid ahaa maamulkii hore ee nabadiya nolol ee maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kalena wax siyaasi ah oo hadda maamulkaasi hore ka jooga isaga unbaa jira waana sababta ay ugu bilaabeen dagaalka kooxda damul jadiid ee eh hadda talada haysa balse isaga oo garab ka helaya xubno ka mid ahaa maamulkii hore ee nabadee nolol ayaa waxa uu u diyaarsan yahay inuu dagaal kasta oo ku soo wajahan inuu ka hortegi doono wuxuuna aaminsan yahay in ayna waxba ka qaadi karin villa soomaaliya dagaalka oga soo socda aadan madoobe ayaa isaga abaabul ka wada isagoo oday dhaqameedka iyo waxgaradka cuqaasha iyo culimmada magaalada xudur kulama goosgoos ah kula yeeshay ayaa waxa uu baaq dheer u diray in uu ninkaasi uu rabo in uu gebi ahaanba uu xoog ku haysto maamulkaasi balse oday dhaqameedyaesha oo iyaga taageersan lafta gareen ayaa ka diiday sheegayna in lafta gareen uu yahay madaxweyne daacad u ahaa wax badanna u qabtay isla markaana aysan rabin in xilka qaadis laga sameeyo ama lasoo weeraro balse weli waxa uu sii wadaa aadan madoobe in uu sii tashkiiliyo una kharaareeyo lafta gareen in uu yahay mid dalka iyo qarannimada lid ku ahaa si weynna uga soo horjeeda aana wax dan ahna ka lahayn iyo mustaqbalka maamulka koonfur galbeed balse oday dhaqameedka oo iyaga laftgooda uu aad isku fahmeen lafta gareen ayaa waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo dhanka madaxweyne cabdicasiis maxamed lafta gareen aan laga mari karin waxaa sidoo kale taageero uu ka helaya lafta gareen maamulka puntland ee uu madaxweynaha ka yahay saciid cabdulaahi deni iyaga oo dhowaan shirar goosgoos ah ku soo yeeshay magaalada garawe ee caasimadda puntland dhanka kale madaxweynihii hore ee maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa in uu saraakiisha sarsare ee ethiobiya u la hadlay wuxuuna u sheegay in ay garab siiyaan cabdicasiis maxamed lafta gareen oo dagaal culus uu kusoo wajahan yahay ay kusoo qaadayaan villa soomaaliya iyo maamulka damul jadiid waxa uu dowladda ugu baaqay in halkaasi ciidamo etoobiya ah la keeno sifa ay oga caawiyaan dagaalka kusoo wajahan lafta gareen maxamed cabdulaahi farmaajo ooay dhowaan ay ku kulmeen isaga iyo lafta gareen caasimadda washington ee dalka maraykanka halkaasi oo iyaga arrimo khaas u ah ay ku soo bandhigeen balse weli aan la shaacinin waxyaabihii ay ka hadleen ayaa waxa uu u muuqdaa mid inuu kaga caawinayo la talawadaagidda iyo etoobiya oo markaasi u sheego in ay halkaasi caawimaadka uga baahan yihiin maadaamu lafta gareyn uu yahay mas-uulka keli ah ee ka soo haray kooxdii hore ee nabad iyo nolol lafta gareen ayaa tani waxay u sameyneysaa dhiirigelin gaar ahaa iyo sidoo kale inuu halkaasi shaqadiisa kasii wato dhegna uusan jalaq usiinin maamulka damul jadiid iyo waxyaabaha ay ku soo wadaan ee dagaalkaah ee haddaba uu ka bilaabay magaalada xudur aadan madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya aadan madoobe ayaa waxa uu u sheegay bulshada reer xudur inuu rabo lafta gareen inuu gebi ahaanba uu afgembi ku haysto ka dibna qalalaase iyo buuq halkaasi uu ka furo ayna ka ahayn inuu si daacadnimo ah dalkiisa iyo maamulkiisaba ugu adeego balse shacabkaas ayaa waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo aan la tashkiilin karin sidoo kalena si weyn u aaminsan lafta gareen waxayna arkaan in laga khaldan yahay oo maamulka dambul jadiid ayaga gardarro cad ay ku hayaan balse lafta gareen ayaa isaga diyaargarawgiisi ugu dambeeyey ku jira isagoo kaashanaya ciidamadiisa amarra ku siiyey in kor iyo hoos wax kasoo geli kara uusan jirin islamarkaana jid walba oo maamulka damul jadiid ay kasoo geli karaan ka soo xirxiray waxauuna sheegay mas-uul ka socda villa soomaaliya ama xamar inuuna gebi ahaanba baydhabo soo geli karin